مركز واحد ربع إن كتعزيه لمشادي يداوعي سو قارة شعب الصوماليات قارها مقارضة مقدشو لكل شيء دقال الذي أنت لما تنا الله نحرسته أنت داوع عن الله عافيه أنت إذا بربطنا إن شاء الله بدل خير غوا إلهي نوات يا دولة نمو عدالة يا حرم كل السنة نسية كنت أروح آدي أدل روحهم هذا حل الآن أيضا ولي بين رمضان اللي جرى إن دار له قال كاسو الله قبل أخسر كذا سنة من سنة هاي أسباب تيسون وحكتي من دلبا يتبان كي أبريل بدو كردنتي دعدي وبرلوانك وسمعي كتب دي دل كان محمد أغنى هاي وحقه وين ولا حقيقية وحقها هاي أفرت السنة بدور الشغل يسأل أقولي هاي نادعه marka waa ogtihiin mucaaradku inay mar walba ku celcelinaa iyo dad badan oo Soomaaliyeed iyo mid xana dowladaha Soomaaliya taageera inay laga maarmaan tahay doorasho laga heshiyo marka waxaan u aragnaa nasiib darro in lagu guuleysto waayo haddana ay xigto in dagaal dhaco oo dagaal sokeeyo qarka loo fulo runtii aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay shacabka Soomaaliyeed lamaanta waxay isugaayeen iyo waxay filayeen ma aha qodobkaas waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo qodobka labaad waxa waaye xalku mar walba waa inuu siyaasi ahaado meeshan xal ciidan ma iman karo waxa la isku hayana waa siyaasa siyaasadina waxay u baahan tahay iyadoo sharciga loo fiirinayo in loo helo hab nabadeed oo looga heshiiyo waxa waxaanu ka dhasheynaa waa doorashooyinka marka waa in loo helaa sida ugu wanaagsan oo looga heshiin karo doorashooyinka dalkuna doorasho u geli karo waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedyada runtii marxalad adag mowqif wanaagsan oo sharaf la qaatay waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo mowqifkaas waxaan aaminsanahay meesha hadda wax joogaan iyo inaysan meeshaan aysan dhaafin inuu sabab weyn ku lahaa marka waxaan rabnaa aan ku bogaadinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa in arrintaas la sii dardargeliyo sida ugu dhaqsiyaha badanna magaalada dhibaatada ka jirta sida looga qaadi lahaa doorashada loo aadi lahaa laga wada shaqeeyo maskaxda aan ku hayna mar walba inaysan suurtagal ahayn in xaaladdu sidaan sii ahaato waa xaalad khatara oo runtii aan la fiirsan karin loona baahan yahay in si wada jira looga wada shaqeeyo baarlamaanka waxaan rabaa inaan ugu baaqo muddo kordhinta ay sameeyaan waxay kaliftay dad badan inay dhintaan dad badan ay dhaawacmaan dad badan ay qaxaan hanti ay burburto marka waxaan rajaynaynaa inay fahmeen wixii laga digaa inay sax ahaayeen shal waa la soo doortay haddana fursad ay leeyihiin laakiin haddii dowladnimada meesha ka baxdo fursad ma laha wixii ammaanadii loo dhiibtana waa dhumiyeen marka waxaan leenahay mas-uuliyadiina qaata dalkaanu waa inuu doorasho aado doorashadana waa in laga heshiiyaa doorasho lagu kalsoon yahay lagu qanci karo waa inay ahaataa ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo maadaama ay ramadaan tahay beesha caalamka oo runtii si wanaagsan u garab istaagtay go-aanada wanaagsan marxalada kala duwan soo baxayeen gaar ahaan kuwa ugu dambeeyey waa uga mahadcelinaynaa sida shacabka soomaaliyeed u garab istaageen siday mar walba diyaar ula ahaayeen wixii karaankooda hiil iyo hoo aadan uga mahadcelinaynaa ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in nabadda oo noo adkeeyo dowladnimada noo adkeeyo soomaaliya maanta dagaal uma baahnayn waxay u baahan tahay dowladnimo dowladnimaduna waa wax wada la wada leeyahay in laga wada shaqeeya loo baahan yaho la ogolaado in la wada leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh